aniga runtii wax badan oon sheego kuma soo istaagin. Wixii la sheegi lahaa waxaan u maleynayaa dhammaanood badankood inay sheegeen. Waxaan si fiican oo sharaf leh oo maaragtay wanaagsan uga hadlay guddoomiye ku-xigeenkeena hore Jeelaani Nuur Iikar, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Cabdulxildhibaanka ka hadlay, xildhibaanada ku-xiga oo dhan ka hadlay. Intii ilaa ay hadda hadashay waxaan u maleynayaa in dhinac hal dhinac loo wada waday, taasoo ah gobolkan Banaadir in xuquuqdiisa la keeno oo baarlamaankan annaga maanta aan membarka ka nahay, golahan shacabka annaga maanta membar ka nahay, fadligeeda uu qaato, sharafteeda uu qaato, darajadeeda uu qaato. Waan idin kaga mahadcelinaa, xildhibaanadoo dhanna aada uga mahadcelinaa runtii, sida oo qiirada leh oo qof walba abfuranti ah oo u dareensan yahay arrinta gobolka Banaadir. Aniga waxay ii tahay maaragtay qayb ka mid ah gobolka Banaadir waxyaabihii ka maqnaa maanta in la gaarayo. Marka waa si aan iskaga hilmaamin, waxaan rabaa guddiga inaan xasuusiyo meesha aa ku qorteen qoondada matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku qoro. Waxaana gobolka Banaadir waxyaaba badanaa ka maqan. Arrintaana waxay daaweynaysaa keliya aqalka sare. Marka meesha waxaan jeclaan lahaa in laga saxo ee aqalka sare lagu siyaadiyo. Sida walaalihii ay sheegeen, gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa iyo inuu maaragtay gobolka Banaadir uu maamul u madax bannaan yahay uu yeesho dastuurka aleysanna waxaa la ansixiyey 1 Agoosto 2012. Maantana waxaa la joogaa 2028, 8 sana ka soo wareegtay. Dadka shacab ku nool gobolka Banaadir 8 sane waxay sugayeen qodobka 9aad artikalkaasi in laga hadlo oo loo suubiyo maqaam gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wax ka soo socdo ma leh. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr bilood ka hor waxaan idiin keenay mooshin aan kaga codsanayno guddoomka in meesha la soo dhigo oo laga hadlo gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Hadday maamul loo suubin lahaa, maamul goboleed ay noqon lahaayeen, maamulka iyo waxa ayaga dadka maamula ay dooran lahaayeen, lacagahooda ayaga ay maamulo lahaayeen. Ilaa iyo hadda mooshinkaasi mana naloo qaybin, mana laga shaqeyn. Horta waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada sharafta leh oo mooshinkaasi nagu taageeray oo noo saxiixay. Kuwa kale aan saxiixin ee nagu qabsadeen waa ka cudur daaranaa waqtigaa nagu yaraa. Maana xildhibaanada oo dhan waxay u ahaayeen diyaar inay saxiixaan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo socelintiisa iyo maqaamkiisa in laga wada hadlo. Waxaan rabaa codsi inaan u jeediyo guddoomka in markii laga gudbo matalaadda aqalka sare oo hadda hor yaallo in ay noo qaybiyaan mooshinka isaga ahaa, xildhibaanadan sidaan maarata u wada hadlaayo ay ra'yigooda uga dhiibtaan sida gobolka Banaadir uu helaa xuquuqdiisa kale oo dhammaan oo dhammaan, oo hadday tahay inay ismaamulaan, hadday tahay inay maamul goboleed ay yeeshaan, haddii ay tahay nooc walba ay tahayba. Mana rabo in loo fahmo markii laga hadlayo gobolka Banaadir iyo contribution-ka waddanka uu u geystay maaha inaan xaqiraynaa dadka kale ee gobollada kale ku nool, laakiin waxaan rabnaa shacabka gobolkan degan culayska ay qaadeen, sabarka ay yeesheen, contribution-ka weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku taraayaan inaan annaga nafteena aan garanno oo baarlamaankaani ama golahan shacabka maanta aan joogno uu sharaf ku yeesho in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan oo ah inay maamulkooda soo doortaan, inay rustagekooda ay yeeshaan. Waxyaabaha oo maanta aan ka hadlayno oo dhan oo hadda loo keenay matalaadda aqalka sarena waa wax xal lagu raadinayo. Sidaa ogtihiin, dastuurkeenna oo 8 sare dhisan qodobo fara badanaa la dulmaray oo aan la dhowrin. Haddana waxaa lagu dulmarayay in maslaxadda Soomaaliya laga ilaaliyo, qof Soomaali oo sheeganaya in sheegsidiisa la xaliyaa loo suubinayo. Waxaan rabnaa iyadoo meeshaas laga fiirinayo inaan nala dhihin maaragtay aqal sare ama sanad state keliya uu matala. Annagoo og maanta maamul goboleedyada qaar inay ku joogaan kaarayaal dowlad dariska inay ku joogaan aysan ku dhisneen rabitaan shacabka uu soo doortay aysan ku dhisneen ama rabitaan dadka eraalka horooda aysan ku dhisneen. Marka waxaan rabnaa annagoon is-eedeedeen ama aan wax iska sheegin oo iswada jecel inaan gobolka Banaadir aan siino 4 sano ayuu wuxuu dhisnaa aqalka sare sharci darrona ku dhisnaa. Maxaa dhacaya aqalka sare wuxuu leeyahay dadka aqalka sare waa inay ka koobnaadaan 18 gobol, gobolka Banaadirna waa ka maqnay. Taas nafteeda soo sharci darro maaha. Qofkii qadiyay aniga ma rabo inaan dad eedeeyo hore ama aan madal iyo dad kale eedeeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan sheego in qodobada meelaha qaar ay ku jabnaayeen. Maanta annaga aan joogno maanta xeer baan dasuubino oo doorasho
waxaan ahay gobolka banaadir talaadiisa hal maaragtay waa sharaf annaga aan qaadanayno maanta waa abaal aan gashanayno dadka shacabka gobolka banaadir waxaan rabaa walaalayaalo codsi waaye waa weydiisasho waaye ma lihi qofkaan codeynay qofka codeeyo ha iska jiro ma lihi waxaan rabnaa dhammaanteenba inaad arrintaasi nagu taageertaan sida qodobadii hore kii haweenka aad dhammaanteen u taageernay kii gobollada waqooyiaan dhammaanteen u taageernay waxaan rabnaa gobolka banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare afar sano soo socoto sida waalkayga uu sheegay maaragtay guddoomiye jeelaani nuur iikar in 14 looga dhigo oo aan u qorsheenno haddii ilaahay raalli ka noqdo waana maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.